بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال يدغستيال كسر وهذا برنامج جارة وان كوي قدونو أمر الله حير حكم كيدوان كدعي مقالة قروي محكمة دوردي لحي ذي كيسكا قبردي عايشة إلياس يلوك بصدي مقالة قال كعيس لمر كاسين دلو قيستي حب كاسي كدب وحا صوبح أي هذا الهنك دون أددكو أي بحنا يانو لحي ريرتا فرنتا سيدا حكم كاس أوليعي كرو يدو وقت كنا حكم قاتنا أي ديريد hadda wasi amuraha si dhinaca qaynuunka iyo sharciga aan uga eegno waxaan isuu daa SBC ee Boosaaso ku casunay Ustaad Burhaan Maxamed Cali oo baraka jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso qaybta makuliyadda shariicada iyo qaynuunka ee Ustaad ku soo dhaw studio SBC ee Boosaaso ee anagu kaaga mahadcelin waqtigaaga ee Ustaad Sadar Suuciid ee bulshada nadaawaneysana intooda badan ay la socdaan ee garow dhawaan waxa ka dhacay xukun la xiriiray ee falgabad falah oo ka dhacay ee roobri magida logistii magalada galkacyo dhilmayra ee xukunki dadkii lagu haystay qayb kamid waa la siiday ama toomanayaasha aha ee dad kamidana waa la xukumay si guud mowduucaas markii adigu aad macna qaynuun kana dhigatay wax badan aad u dulushay si guud markaa dul istaagtay mowduucaas had ka oranayd si wax socda bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi alamin salaatu wassalaamu ala rasuulillaah ee maasanta maxamed iyo daawadayaasha TV ga SBC laga siyaasha idaacada waxaa sheegtay qadiyada ku saabsan Aasha Ilyas Aadan ee gaar ka dhacday dhamaadkii bishii February ee sanadkan aan ku jirro. Runtii waxay ahayd qadiyad ugu baah oo ka duwanaa kiisaska la midka ahaa oo dhici jiray. Aad runtii uga duwan bay ahayd, arrin Soomaalida ku cusub bay ahayd. Waa la baaray oo waa dhacday. Marka qadiyada waxa ugu adag waxay tahay oo hadda runtii mushkiladda waxay tahay xogta laga hayo oo dadkii falka geystay oo falka loo haystay xogta laga hayo sida lagu qabtay baaritaankoodii muddada ay socotay runtii oo dheerayd oo wixii inay macnaha qaboobaan oo falkii baaritaankii uu qaboobo laga yaabo wax badan in la waayo oo adladii ka mid ahaa la waayo waxyaalo badan ayaa waxay sameeyeen waxay keeneen dadkii inaysan laana dadka xogta mujtamacu waxay runtii filayaan markii waxyaalaha saa u adag ay dhacaan in tallaabooyin degdeg la qaado xogna ay helaan laana waa fal dambiyeed. Fal dambiyeedkuna wuxuu leeyahay miisaan gooni ah uu leeyahay iyo rajo mujtamacu filayo oo ah inay arkaan dadkii waxaa loo haystay oo loo qabtay eedayn iyo baraa'ada waxay ay cadaaladda inay la horkeeno oo ay arkaan. Marka waxa uu waxay tahay qadiyadda Aasha Ilyas Aadan waxay ahayd waxa wadaa haytaanka laba bilood iyo xoogaa inuu qaatay ayaa ugu adag baan isleeyahay qadiyadaas. Kiiskaas xukunkiisii waqtiga intaa la eg inuu qaato oo kale maxaa waxyaalaha loo sababeyn kara ka mid a wax geegaabkaasi ka yimaas dhihi karnaa waqtiga dheer siyaa badan baa loo macnayn karaa. Kow, horta meesha maxkamada lagu qaaday iyo meesha falku ka dhacay laba meelood bay kala ahayd oo dadka tuhmanayaasha ah ama eedaysanayaasha in lasoo raro oo lasoo qalo meesha laga soo kaxeeyo waxaa la fatray qaadatay baaritaanka laftigiisii oo u baahnaa maadaama faldambiyeed tahay. Faldambiyeedkuna wuu ka duwan yahay runtii falalka caadiga ah iyo waxyaalaha kale ka duwan yahay in baaritaanku dheeraado. Waxaan isleeyahay iyadana aruurintii adilada iyo cadeymaha in la arusho maadaama aan shuhuud jirin meeshii oo maqaati aysan jirin in la aruusho oo lasu keeno baaritaanka iyadana oo maadaama hab casriya lagu baarayay barnaamijka iyadana oo qaadan kara macnaha taxaaliisha iyo baaritaanka iyo in la qaado sambalada ama waxyaalaha la adeegsaday in la qaado oo lasoo baaro oo iyadana muddo qaadanaysa in la hubiyo waxyaalo badan baa marka baaritaankii raadinti markoo raadinayay adilada aruurinteedii iyo waxyaalo lagu soo ceydan lahaa in la aruusho waxyaalo xankaas aan isleeyahay iyo guud ahaan habacsanaan aan isleeyahay ku jirta nidaam garsoorka oo in baahitaanka caynkaas ay keeni kara. Qaynuunkaad baratay wax badan baad kala socotaa waxyaalaha shuruucda iyo dhibanayaasha iyo dhibaha dhacaya qaybtood miisaan marka la siimayo fulinkii noocaas ee dhacay maxaa lagu miisaami karaa intee buu leeyahay xajmi intee la eg buu kalahaa mujtamac ahaan islaam ahaan iyo deegaan ahaanba. Wallaahi marka la eego sida uu sheegay xeeraaliyaha dowladda Puntland kuxigeenkiisa isuu sheegay dadkan eedaysan waxay ku eedaysan yihiin oo la haystaa waa dambiye badan oo kulligood runtii hal mid oo ka mid ah ayay ku mudan karaan in lagu laayo ama ay ku mutaan ciqaab weyn ku mutaan. Marka la isku daro
oo intaas anaha aftuub iyo kufsi iyo dil iyo qarin iyo waxyaalaha soo dhamaas ku daro ya iyo kufsi wadareed oo iyadana si maseela sheegayo ay si wadar ah ay falka wada galeen inta dacan loo haysto macnaha eventsa ka muuqata inta marka isku daro dhamaanteed wax weeyaan shariicada islaamka iyo kaysas runtii la midana waa dhici jireen oo noocaan ka duwan laakiin dambi ah laakiin inta halban ay isku tagaan oo meel ku ururaan waa wax aad u weyn runta sharciyan qaanuunka iyo shariicadaba iyo mushaaca bulshada soomaaliyeed inta arrin ugu oo cusub ku ah runtii waxaan ka warhaynaa eedaysanayaasha qaarna hadda racfaanka kadib xukun in lagu fuliyo baa kolley maxkamaddu xukunkeeda u noqday walow racfaan ay qaadan doonaan oo muddo bilo layro wa haystaan iyagoo saas eeda u tahay haddana dadkami dadkii la haystay oo 7 qof ku dhow waa la sii daayay maxkamaddu waxay ka qaaday ooda waxaana lagu tilmaamay in lagu waayo tuhunkii iyo wixii lagu haystay dadkaas la sii daayay maxay mudnaayaan wallaahi dadka horta waan saa sheegnay qof kasta horta waa waxba ma qabo qofna waxlooma haysto qof kasta waa beri macnaa si la yidhaahdo marka dadka lasoo aruushay dabcan marka dadka loo soo qabtay falka loo soo qabtay inay sameeyaan oo ku eedaysanaa marka ay saas dhacdo waa la keenay waa la baalay maxkamaddii waxay go-aan ku gaartay dadka caynkaas hebel iyo hebel iyo hebel 7 qof inaysan dembi aan lagu hayn waana wax la filayo asal maxkamad laga filayo qofka marka la mataqaanaa oo maxkamadda la geeyo oo lasoo eedeeyo dhammaantood khasab maaha in labada ay dembi wada yeeshaan qayb ka mid ah ayay maxkamaddu fasaxday oo waxay tiri kuwaa dembi qabaa marka dabcan la baaray oo baaritaan kadib waxay ka hadleen warbaahinta qaarkood iyo ku andacoonaya in sumcadoodii dhaawac loo geystay fal argagaxa leh lagu eedeeyey niman dhalinyara oo shaqaysta ay ahaayeen mid ka mid oo hadlay wuxuu sheegay inuu shaqadiisii saameyn ku yeelatay iyo wejigiisii sumcaddiisii bulshada u kulaa intaba dowlad ahaan iyo qarinada maxkamadda oo kale ninkani ma raaligelin lasii mudnaa mise haddii marba xukunka ilaahay ka samata bixiyey inuu iska tago alxamdulilah yirahda ay ahayd muxuu mudnaa wallaahi waxaa horta dhawaan waa nagin qofka waa la tuhmi karaa sharciyan laakiin qofka la tuhmi karaa marka tuhunka wax ka weyn ma jiraan inaad tabari baa tahay mar haddii maxkamaddu tabari baa tahay waxba laguma leh wax ka daba ma jiraan macnaha wixii loo haysa laguma yeelan tatiisu marka yahay wax macnaha dhibi gaara ma jirto dhibta gaarta waxay tahay dee waxaa loo haystay oo falkan baa soo galay wadaas kusoo dhammaatay kadib waa la baaray laakiin baraacin la siiyo oo liyaa xuma qabtid ayaa musamac hadduu dammaan leeyahay musamac wax garanayo ku filan qofka in la yidhaahdo waa la qabsaday qof kasta waxaa leeyahy qofka ushaado haddii lagu qabsado mashaaka lagu qabsado inaad garbaxdid gacanta haddii lagu qabsado marka haddaad garbaxdid oo gartid maxkamaddu leedahay beri bay yihiin intaas ooda laga qaado wax kuwa ma jira inay baraa qaataan ustaad burhaan qaynuunka iyo sharcigana dadkan waxa lagayna waxa badan aysan ka fahamsanayn waxaa dhacday intaad xukunku socday in dadka qaar ay jawaabo badan social media isku dhaafsadeen oo ahaa u doodayaashii qarinadii u doodayay eedaysanayaasha dembiga qaarkoodna waa leeyihin qaarna la fasaxay oo ay ku doodeen dadkan inaysan dembigaa gelin oo dadkan ad qurux badan yihiin oo dembiga noocaas uusan ka suurtoobin qarinada noocaasa dhaleecayn badan baa facebooka u taalay dadka qaarna waxay ku doodeen dadkan inay yihiin dembiryaal kale iyaga u baahanyan in xukun la marsiyo maadaama ay u doodayaan dadka falka noocaasa geystay iyadoo wede falka dadka usuu markii hore ku cadayn sharciyan horta qofka in loo yar in loo qabto ama qareen wax loogu yaro loo qabto oo loo doodo qaynuunka xaggee ba kaga jirtaa seesay ugu jirtaa wallaahi horta qofka in loo doodo oo xaqiisa hadduu xaq leeyahay loo ilaasho oo loo qareemo waa wax sharcadan ku banaan qawaaniinta jirta iyo nidaamka caalamka jira oo hadda adduunka jirana uu banan yahay oo baneeyey oo la ogol yahay weeye marka shareecadu waxay ogoshahay qofku sal ahaan kaatibka ya ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantu bidaynin faktubuu waliyaktub baynakum kaatibun bilcadli marka aayaddu waxay sheegaysaa haddiina qofka lagu leeyahay daynta aanu samayn karin ama yeerin karin in qof weligiisa ah u sheego macnaha wax lagu leeyahay marka in laysu qareemo oo qofkii aan waxba cadayn karin oo aan waxba sheegi karin ama wixii aan aqoon ama maxkamadda aqoon in xaqiisa la ilaasho oo loo doodo waa wax uu xaq leeyahay gaar ahaan waxaa laga dhigay nidaamka hadda jira waxay tahay caalamka jira faldambiyada qofka haddii loo qabto in maxkamadda laga difaaco lan wax weyn weeye qofkii waxa soo gaaraya ciqaabta jirkiisa hadhow iyo xoriyadiisa iyo jirkiisa bay haleeli doontaa maadaama faldambiyada ay tahay marka qofku marka waxaa la ogol yahay nidaamka ogol yahay ama qaanuunka ogol yahay in loo doodo laakiin doodotaanka annaga markaan dad muslimiina nahay
هلا بولي يحين دا بان دافي كرين أو آه أديك وحي حق قفك عليه هاي إن قطوسين قفك مرك أوه الرئيس وحقد لكين أيه وقف دا لتهمية قف دم بلا معهن مرك وح وشرع وكم ذي هاي وح أولي هاي إن الله شاو وقف وخلاط الشلا والله سميه واحد ولا ماله لكن واحد يضيع هاي قاب خطرت أو كروح يتهاي والله جاب إن لكر دوينه مجتمعات كل دوينه حلا جاب ما لك من العالم كا إن قفك أو بنانته إنه يراه قفك دم مقل سو دم بيجي حتى أو لوسو أدي أو عد هاي أنا جو ساس منهن أنا جو مسلمين تا وحالنا هاي وحلايا وحكس وحلايهن خب الله سميه ولا دفاع كلا قفكي حق صلاة ولا نكره ولا شيء كلا وحصل وقولي وحلا وملا إن أنا تشدرين إن أنا لبعت لوجسنا إن أنا إهانين أو عالم هذا هلو إهان وحلا وقولي هاي أنت كعذاني سو حد عمرك شقي كعذاب دعقات وصوب حي وحسب حلو في المياه لكن أنت كهرسة قفكي جرب شو وحي حق وحقوق يحق ولا لا لا إلى شو تعصيت هاي لكن حيالها قال غدري مرك إنا دفاع عن أو كمان ذكر دفاع عن سيد قانونك قوة لبعت ملا لكن واحد الدنيا هاي وحيالة عن ماشة كتيرن أو لغاية بدر كأن كعيام الشمعة شمعة أي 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 وفنتي أي سنة على سنة إن من اللي يرهد هسا لبعض ما هني قفك إن الدفاع شرع الإسلام كنا وأقصى هاي قوانين تنا وأقصى هاي وأنا وحسك عادي قفك إن لقي حلقد حك دفاع عسا وحكوك تأذوه لا تدفاع عسا حكوك تأك دفاع عسا وح الأولى هي وح الوصو أيه أذو ما تقعنا إن إن ثلاث تجا قفك أدنية أنا في قفك أدنية لتكوش خلب بقري كره حلا جاي بقاضي قلت يوسف ما قانون تبغين خلاص بقولي كلا أو واحد قانون عين بخذ بقين كلا صار هان لو يرد محيي لو يروح وين قاضي حلا جاي بقانون لقى سوق جدي واحد لقى سوق جدي أنا شرع عن شقين بقى إنه كده بقى ما قصدي لا يكون إذا ما يتحس مع قانون تعمل شو أم واحد ما يشل أم واحد صار الله مسمي لأنه كنا شرع ويا كنا شرع ويا كان وقت بيك اسمك بالو لا نقف كينو واحد حلا ربع حكم كان كجرتي جودة كيس كذي وحكم إذا إن دعانا القاضي بارتان لقى سمي أهلا بدو أول بعدين تلاحظ لي إن دوت بيك كينين واه إن إسلاميين إيو غينوك إيو إن إنسان مالنا كجيرين إن دعانا ذا نوع عصر البهارة إن دوني دون عصري هذا كوسي سعتها يحول بق ما أنتي إن للرب إن لقى هذا إن مش قدام بيس وبعد قدام بيسا بارتان كنوع عصها ومحكمة ذا نصور رضي إيو بارتان بحكسو بحيلوسو قدبي ما إيش ذكرتا؟ ولا بدك شعبك أنا لغشير قارين أما أنا لو داعين لكن محكمة ده هي دوكيمنتي داس بارتنا ده حقيقي بكسو قارين كنا عارفين هالنوع عاسو كلا. رصيد أبوانا واحد أحد رصيد أبوانا واحد أحد إن عدي سامي سبارتانك إن محكمة معدو. وشرح. هذاك الله شرح وحن وحوي هاي لأنه أصلاً سامي الله حنوي قانم بس ويكو على تأني بارتان ما كان الله شرح وويرو نختارك برامج كان سامي دعوان وحلا كاش وخبرت. iyo kasma aadamo gaaray oo ah dambiyada in loo ismaalo waxyaalaha in kan kala ah ee dhacanada la qaaday in loo ismaalo oo ay cadeynti noqon karto marka koox waxay ahayd marka eedanta loo jeedinayay in dhaqtarku u yimaado habka loo baaray iyo wax la qaaday waxay ahaayeen iyo natiijada soo baxday iyo la hubiyay iyo qabka inta la isku hadlayn karo dadka u sheego laakiin hadda xeerariyaha baa u sheegay taxaliintii iyo waxyaalaha natiijada soo baxday guud ahaan دعامة إن قارو واحد قلت هاي قلت آدم هدش صدمة وهذا دليل وعي علمي آدم هدو حجاري قفك صدمة وهذا دليل وعي بلو قاعد كره تمه تمه يسا دليل أه دعامي يسا دليل أه فرحة سي دليل أه ليجي سا دليل أه وعناها وعبدين لو قاعد كره منطقة أنا شهود سلو قاعد كره ما دعان كاس لو واحد كسر وشكل كمل قفك ليجي سا واحد كسر آدم هدش سكسارنا هدا عبدين بي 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 ولا نقدين مرك إن لا شرحه oo loo sheego waxaan waxay tahay isee loo qaaday guud ahaan waa arkan caalamka sidoo ku jirtay isee loo sumcaan xilli hore ay bilaabatay 88 meelaha ay bilaabatay in dhaamada kale qaado oo hadda isha xadada kale qaado waxyaalo badan baa hadda qofka way markaan soo ururno shirkada la xiriirta case-ka Aasha Ilyas wuxuu ka dhacay magaalada Soomaaliyeed qoyska laftigoodii waxyaalo badan culays kale dareemeen iyo maalin kasta de gurigooda inuu tiimaan iska noqdo oo ay dadka ka soo cunaadaan hadii ba case ku dhacay ma banaaneed in sirtoodii xogtoodii la qariyo inta case-kani uu soo dhamaanay waxa ay qoyska waxaad mudan xataa ka haajireen ama ka tageenba magaalada ay joogeen oo ku noolaayeen wallahi anuu maxaan dhageystay aabihii oo la yiraahdo ka tagay meesha maxay uga tageen marka dabcan horta marka cusub yihiin oo qofka meesha oo goobta oo dhibaato ku soo gaartay ku cusub tahay ama guriga ha noqdo guriga kale ha noqdo waxa u baahan qofka nafsiin usoo joog karin nafsiin anaha usoo joog karin oo jacaylaha inuu ka deegan ka deegan badasho meelka uu tago
marka laakin guriga hada meesha ku yaala dad deegaan weeye oo reer galxiyood ah marka way joogayaan wayna soo laabanayaan saasoon sheegay meel kale inay tagtay hooyadii iyo ilmihii meel kale ay aadeen laakin ay soo laabanayaan laakin wax dhibaab ma leh in dadku ay meeshi dhibaato ku soo gaartay iyo muqaalkii intu cusub yahay inay ka tagaan meel kale ay aadaan hadda qareenkii iyo maxkamadii iyo qoladii u doodeysay guud ahaan waxay isku maqan yihiin inay raafaan haatan raafaankaasi xukunka hore in wax ka bedel ma laga yaabaa rafaanku guud ahaan waxay tahay wax meesha la geenaya oo dadka rafaanka qaata geenayaan oo qareemadu ay geenayaan waxay tahay waxa ugu badan ay geen kara waxay tahay dawii kala dalishay cadaynta lacadeen loo xuskan kara ma ahan dadkan dambiga inay galeen inay sheegto taasay geenayaan dabcan taasna markii la geeyo haddii la geeyo saafirin waxay tahay hadii in aysan waxba ka soo baxayn sababtoo ah baasha dheecaamadu muddo badan baa la isticmaalayay dadkuna hadda waa yaqaanaan dhiig baa loo shubaa isbitaalada tagaan dhiig baa laga qaadaa caadiyan hargeysa waa ogadaa dhowe waxa ka dhacay waxaa ka dhacay laba qof wiil weyn oo 18 jir isku qabsaday laba qof isku qabsadeen nairobi baa lagu soo mataqaanaa la geeyey dheecaanka laga soo baaray reer buu 900 boqolkiiba buu u ekaaday oo la siiyey marka dadka idaacadda la hadlay waa qaateen reer mahdi caadi u qaateen waxaa la yidhi herkaas iska leh marka caadiyan anagoo dhan hadda dhiig baa dadka lagu shubaa marka cilmigiina dhinac laga ismaco dhinac laga diido ma dhacayso marka 85 bay soo bilaabatay wadamada carab ah badan masar iyo urdun iyo imaaraati wadan badan haas ah baaba way isticmaalaan oo caadi baan loo isticmaalaa marka hubintiisii dadka in loo sheego unbaa muhiim ahan laakiin intaka waxa caddayntu way furanta hadda waxaa la marayaa qawaaniintu wax marayaan caddayntuna furanta wax ay ku xilliga hore wax la isticmaalay khaasama hadda la isticmaalo inaan caalamka isbedelay dadku marka jira inta keenaan jira inta waxa la dhalanaya dadku inay caddayna keenaan marka qaraa'in iyo wax wixii loo daliishado wacida ka badan haddii la yahay sool ahaan wixii la isticmaalaya wax socona ma jiraan waxaan marka kaysaka inaan halkaa ku ekayno kaysaska kufsiga ee puntland hadda ka dhacaya qaynuunka sharciga iyo nidaamka waddanka wixii ka jiray guud ahaan waxaad moodaa weli dadka qaar inay hadal hayaan uu dabacsan yahay oo aan dadkaas waxay mudnaayeen aan lagu fulinin xukuno kuwan ka horreeyey baa lagu tilmaamay kuwa jilicsan saas darteed inay u bateen in kaysaskani soo bataan dadkiina ay ku dhiiradaan inay sheegtaan in falkaasi loo geystay maxaa sabab u ah aada muhiim u ah waan isleeyahay oo kiisku cusub waxay tahay qofkii dhinta sidacaasho kale allahu naxariis waa dhintay laakiin dadka kale gabdhaha lagu sameeyo lagu kufsado inay sheegaan oo sharciga hor yimaadaan oo ay dambibaarayaasha ay usoo sheegaan oo weli soo gaarsiiyaan runtii wax fiican weeye oo xaggaa kartida gabdhaheenni inay dhinaca awood ka helaan ay ku sheegi karaan qofka dan waa loo geysan karaa kufsiguna mataqaana u xukuna dambiyaas ku mid yahay laakiin waxaan isleeyahay waxyaalaha ugu badan oo dadka inay ku dhiiradaan sida horta xuduudda sharciga in la fuliyo oo dadka loo sheego sharcigu wuxuu qabo la marsiiyo noloshana ku jirta marka wax ugu badan oo isleeyahay waxaa sii badanaya oo hadda waxaa la yitiray soo bateen waxay tahay waxa weeyaan cadaaladda in la weeciyo cadaaladda oo cadaaladdii dadkii maxkamadda marka la geeyo oo lasoo eedeeyo oo markhaatiyaashii iyo wixii cadeyna la keeno in soo galaan odayaal soo gala odayaal dhaqan soo galaan odayaashaas ayaa ugu badan si khaldan usoo gala oo cadaaladda weeciya oo waxaas waxaasaan xeer ulahaan jiray heer baa dhacday heblaa waa dhacday heblay la kufsaday markaasaan siinay waxaas waxaa loo kala qaatay waxaas lagu meeraysto haddaba marka inaysan maxkamadihii shaqadooda qabsan oo qadiyadii marmar waxa dhicayta maxkamadda soo socota in kaiska la wecsho maxkamadda waxa ka qaadi karaa mataqaanaa kas ka qaadi kara maxkamad ka sarreysa baa ka qaadan karta ama maxkamad ay qaadatay awoodeeda qaadata ka qaadan karta bes laakiin odayaal inay qaataan kayska qaataan qof aan goor soo marin markuu xukun fal kufsi a geysto islaamku muxuu ka qabaa maxaase shareecadu ka qabta in lagu fuliyo qofkaas kufsiga hortu asal fasaad weeye fasaad fasaadka marka qur-aanku aladiina yuxaaribuna rasuulahu yasacuuna fi ardi fasaadan fasaadkaasi waxa uu xaq u leeyahay in mataqaanaa ciqaab tacsiir ah la mariyo oo tacsiir waxa weyaan mar hadduu dembiyada caynkaasa oo dembiyo cusub ama aan dembiyo hore u jir qofka galo oo dembi weyn intuu xajmiga uu leeyahay ayay ku xiranta marka waxaan isleeyahay qofka dembiga soo marin deesina hadday ku cadaato waxna hadday cadaato oo afar qof kusoo cadeeyaan ciqaabtiisa waa in la jeedlo laakiin haddaan cina ku cadeyn laakiin qaraa-inta hadda sheego kale loo sameeyo waxaa usoo baxay waxay tahay in macnaha ciqaab tacsiir la saaro marka waxaan kula qaadeynaa
قف عن جور جرين جور صامرين هدو فلك جلو أو عبين لا هلو أنا خاطئ الله أفر ما خاطئ الله هلو الله صعدي ده يروح لي هي شيل خاطئ أوفنايا بقول كشيل بقول أوفنايا صباحاً صح ده كغار إنه حكم قص إنه فيدي هاي أو ميت خاص لما ده هذا كور لجسم يبون تلان ده بيبقى واركين حكم شعر سنة ها أو قفرن اسم عدي سي شرف كيس لقول أو حتى فيدي ولا دبي وحياة بدنا يكسر نقدين مركا ده كغار يروح كده ده يعني مركا أكتوبر ها بول شذا هذا هين تسمع هذا يبون تلان ده يعني ده إنه حكم هذا شعر سنة فرح بدنا ده أيام وده يحصل حق رامس يا بكرة دوما فرض الله الله قاته إنه يبدي سكوف سيجي أو قفر بس ليه هذه أفرك جيستين إنه حكم يروح خوبن كدي بتكسر بحساء عقابتي الله يهدي أنا سنة هي عقاب الشرعية إسلام هو لقي هدية قف كل مرشة أو لا تشهد له بقول تشهد له قفته أو قف كل فنا يا قف الأدحار هي أود في عن الله سمع يعني معناها توس عن سحوق معناها قام باع على فنا مش ساعة سنة سيد تيجي دوك على يسال له هين عن لهين أقول سعادة لا لا تشهد له إنه حنو سنة يو وحين تقدر إن لا نفي الله سمع يو نفي معناته وإن لا عيش ولا بري ماشي فدم وقص من لا بريه ما كبرس هذا حسوا قال ماشي إن حرة حبس كاس من الوهاي إن جدهان مركب وسوكو بينا إن بدك غينو كي شرعي وأدبو بيسوكو دي بينهين ما رب ذنوا كم ذا هذا نقطع كنا ذا المحكمة ذا أي وحيارة هكذا إن محيطها فرينتا إن عقينو كي شرعي قاد لا بحب الشدو إن إلى عليه سوء أما إمر ربوه كان سنته دنت وضي دنت الدلك كجرته لا يوحنا سلا يا هرتا الشرعي لكن إن حقوق بيد كلية هرتا ما كأورسة ومواطنين حقوق إليه ما كحقوق ده هرتا إن بره حقوق ده إليه إن بره إن حق برتان واجبات كالقوليها أي برتان الصور ك إن يوحي عليها رنتي مجتمع ويا الله إن دكوا أي لون دولاران دولتنا وحي مهم كأيضا إن برتو سيف الأدكيش معناها مجتمع إن بره حقوق إليه لو شو محكمة ده هنا أو أدى إليهن استعمالان أو دورك أو ياشو كارن بيليهن مصنع كليهن مهمة مقلة كليهن كارن صحيح بيقاتان كارن نوضان بيقاتان وحيالة بدن بقول كيوة تضباطن بناك كل ما فالكوة ما يغا سورة مية إيه علماء ما كيو قفك سكارن سنو قاتو لكن دنبية دا مجتمع لكالقالو أو مجتمع سورة حمراء ووين وحان فريا وحان رنتي رجينيا إن أو ياشنا شرفت عليه إنه فرح قاضان وإيشو دايان قف كان دبي قالي أو كل إيرد ذلك إنه ما تقانا برشل خلق قليه الشرع وح كان مريه لو دايو ذلك وح ما تقانا الرحمة بدن إن شرع جاء وقول لقه وح الرحمة بدن شو نوران كران إن وح إسكول إيه لا خلق قاضه هدي مركز صلاة وحي دش على قبل أيه دش على قبل أيه ما نسمع كذا به إنه سمع وجاره هير عبارد وكقصته لأنه مركز صلاة حك حك لقاضه ذلك وح فلا يه واحد إن دايم درون جود باش ذكر شيئا يعني أو وحصوب حدونه هذين لما قال محكمة دي وحي ما سمين ما يبغى لقى قاطي إسكال لو شيء ولا يبغى قاطي حبوا أنت تركي إني مكان قوس جاران أو كقوسان ذلك صوت إعداد كقوسان تصار مكان أمر شيئا يعني تكون إني حقوق برتان إذا كسر دور كذا قاطه محاكم دور كذا قاطان ولا يشوف قاطان البنو قاطه إذا كسر متقنا وعي جرينت متقنا قرقة وغص واحد قاطه أدب المحسن تحيي أستاذ برهان محمد علي بركة استنجام عدا بدعس بوساسو نحن هرمودك كلية دا شريعة دا يغينونك أدب المحسن تحيي إنك سوى بلك يا برامج شكرا برامج دار كاين تسعى نخوزو قبقبيننا وانك قهد لين يغينونك يشرعي وحققبه يسيدو حكمك ودعي عشير ياس كدعي مقال دا قروي.